Milatariga Suuriya waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay gansaale ku garaaceen dekad Milatariga ee Suuriya. Halkaas waxyeelo u geysteen kontaineero, balse aanay khasaare kala geysan. Weerarku waxa uu dhacay 1:23 ee habeenimo waqtiga maxalliga ah ee Suuriya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Sana oo soo xiganaysay ilo milatari. Sarkaal milatariga ayaa sheegay in dhowr gansaale ay ku dhufteen qaybta kontaineerada ee dekadda, kuwaasoo qaarkood ay gubteen, balse difaaca ceerka ee Suuriya ayaa iska caabiyey duqeymo kale oo ay soo wadeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waxa uu ahaa weerar naadir ah oo lagu qaaday dekad Milatariga oo muhiim u ah inta badan alaabaha loo soo dhoofiyo dalkan ay dagaaladu aafeeyeen. Israa'iil ayaa sanado badan boqolaal weerar ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Suuriya oo ay dowladdu maamusho, balse marar dhif ah ayay qirataa weeraradaasi. Hase yeeshee, Israa'iil waxay si cad u sheegtay in bartilmaameedkeedu yahay saldhigyada maleeshiyaadka xulafada laha Iran, sida kooxda Xisbullah ee Lubnaan oo dagaalyahanna ka mid a la geeyey Suuriya. Cumar Saadiq, telefishinka CBA. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.